waxaan u barayaynaa Soomaali intii gardarro ku dhimatay intii dowlad la'aanta ku dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto inuu dalkeygana u ilaaliyo qarankeygana u soo cisho waxaan la hadlayaa reer Lascaanood baan la hadlayaa dulbahaanta meel kasta aad joogto waxaan ni soo dirayna taasi tiiraanya leh waana ni garab joognaa hadaan anagu ciisan nahay dhabarkiina nahay dad walaalahayay tihiin dad Soomaaliyeed baa tihiin anagu ma ogolin qabiilada Soomaaliyeed qabiilku doonab ha noqdo kuwa hadda isqaad qaatay ee xabadan la dhacay haday yihiin ma ogolin isaaq inaa la laayo ma ogolin daarood inaa la laayo ma ogolin hawiye inaa la laayo ma ogolin ciise inaa la laayo ma ogolin laakiin waxaan ka yaabay wiilal iyo gabdho dhalinyar ah oo leefo soo galaya war waxba inii dhimane waxba inii kordhinaya ay dhageysta waxa la yidhi Soomaalidu waxay tiraahdaa ninkaad kabaha ka tolanayso kabihiisa la eega ninka inuu Cumar geela la iraahdo dad anuu iigu xigaa marka Ciise leesh anuu nin Ciise aanahay oo adeer buu ii yahay dad buu iigu xigaa habeen baan ka xigaa Ciise ninka Soomaalida cadowga ku ah ninka Soomaali oo dhan cadow ku ah waxaad eegi lahaydeen kabihiisa horta ninkaaba kabihiisa ninkaad ka tolanayso kabihiisa la eega walaalahayo annaga inaad nagu caydaan inaad cadow Ciise aan ilaynayo dhulbahaantoon inaga dhaadhiciyo waa been weeyaan annagu maxaa la idhaahdaayay annaga kii ka iniga nilaynaya ee hubka SLM soo dhiibay ee Hargeysa nagu laynaya maatidayadii buu laayay caruurtayadii buu laayay uu na gumeeyay wuxuu doonayaa inuu riciyad naga dhigo inaad nagu raacdaan annagu tusaalan meel laga tusaya dadka Soomaaliya tusaalan tusaya war annaga dadkayga waxa lagu laynayaa kililka shanaad ee Itoobiya ka tirsan ee Soomaaliyeed qabiil kasta oo Soomaaliyeedna waa degan tahay waxa madax u sareeya waa nin daarood ah oo ogaadeena waxa labaad uu ku xiga nin Ciise ah nin xuni qabiil male Soomaali been ma maahmaado dhalinyarta Soomaaliyeeday nin xuni qabiil male dugsi qabyaaladiina dugsi male minnimo inaan dalkeennii iyo dadkeennii iyo maatideennii ku soo cishino ayaa inoo qurux badan rag wada qowlasata ah oo xun ayaa noo madaxii bay naga xumaadee ilaahow madaxa loo soo hadiyay habeer waxba ma taro ilaahow madaxda noo soo hadiyay ninka inuu Cumar la yiraahdi waa cadow Soomaaliyeed weeyaan ninkaasi waa ninka dadkiisa laayay hubkii aan cadowga u iibsanay een Soomaali ku daafici lahayn een dalkayga Jabuuti hadaan daafacno dal Soomaaliyeed baan daafacnay Jabuuti waa shanta Soomaaliyeed waa dowladaha Soomaaliyeed baa ka mid tahay madax waxa ugu sarreysa Muqdisho waa caasimadda Soomaaliyeed ay Soomaali ku soo hoobato waa Muqdisho weeyaan Ilaahay taalooyinkeenii iyo nabadeenii ciideenina ha noo soo cisho waxay nin sheegayaa ninka kililka shanaad haysta waa nin ogaadeena maalkii buu qaaday wuxuu qaaday hubkii buu qaaday dan ubadkiisii buu intuu ka horgeeyay yidhi weliba waan daafacayaa oo ogaadeen buu ku dilay oo wuxuu ku dilay maxaa rada Ciise ku dilay waxa la laynaya maatida la laynaya Itoobiya laynaysa ninka ma ku eedayn karaa oo calool xumo ma u gelin karaa beesha Ciise weyne een anigu ka dhashay ma oran karaa ogaadeen baa ilaayay ogaadeen baa xumaan ii geystay miyaan oran karaa ma oranayo dee ninkii aqli leh ee wax fahmaya uu fahmaya tolkayo tolkay Soomaaliyeey waan isfahmaynaa dad tolaannahay isku dhiiga isku dada isku dhul ah isku dhaqana isku afaanah ilaahay qalbigeenna isku soo jeediyo waxay idii sheegayaa dhalinyarta dhulbahaante ee laga soo dhaadhiciyey Ciise ini dilaya Ciise isagaa la dilay isagaa la barakiciyey isagaa maatidiisii la laayay isagaa Jabuuti lagu guumaysanayaa oo gun laga doonayaa lagaga dhigo nin cadow ah oo Soomaalinimada neceb ayaa ina wada dilaya tolkayow waan wada dhinsannahay in naga daaya midida nagu jirta haddaan Ciise nahay nagu gujinine ninka caruurtiisii laayay ee reer miyigiisii laayay ee amxaaro soo kiraystay ee tuuga ah ee amxaarka ah waa inuu Cumar weeyaan kaa inaad annaga nagu calool xumo qaadaan maaha reerka kale waxaan la hadlayaa Iidoor baan la hadlayaa reerka Iidoor ee maxaa la yiraahdaa moodaya inay dowladnimo qabiil inuu qaran noqdana been baad isku sheegtay inay ka daayo rasaasta annagu ma ogolin inaad la laayo Isaaq ma ogolin inaad daarood la laayo mana ogolaanayna inaad dhulbahaanta annagoo nool oo ashahaadanayna gaal iyo muslim baanan ogolayn inaad la laayo gaal iyo muslim ayaanan ogolaanayn inaan la laayo dadka dhulmahaanta waa dad walaalahaya waa dad Soomaaliyeed weeyaan annagu Ciise haddaan nahay dhaqan baan leenahay Soomaalay ii dhiib iyo iga dhow iyo ii dhabaa la yidhaahdaa Isaaqna uma dhanno siday annaga noo tahay annagu waxyaalo badan oon ognahay baa jira kulli in nala ogna way jirta intaan ogeyna inaan ogeysiinaan rabnaa reerka Sacad Muuse la yidhi ee Muuse Biixi ka dhashay
أنا أردت إيدي شيء مال رن بعد كشيء جيسا ماشي أردت كشيء جيسا نحوي هو كان النجود دي لي جبوت على قصة قاعدة رجع من اللين يجبوت على قطة ببرة نكلي وعد الصومالية درر إنه أطر ترى دول بحنتو أنا وحنا هيدير كصوماليات بعناي إدي أنا دير كي قال سو جبينة ضد كقلبات كنول إيتوبيا كنول النازريد يد يوم حال رضاي إن حواش يقرب عيسى يوم حال رضاي إن مطهر الدجن اللي قول لينا يو وعدد صوماليات ويان مركو هوصلوا دا دعانا وعيسوي ميركا وحو إن عمرو جبينا يو صومالي إنو بابيو إنو دالكينا ودا بابيو دونيا دول بحتنا سودو دادكي سؤول لأي أمبو قول لينا ياي عيسا نيما لينا يو دبر كينا أنا دادو حيقا وانا عدو جيقا أنا دادو حيقو أدير إيه هاي مركا عيسا هوصلوا دا دعو جيل نمبن نمبو قدو إيه هاي حبين بان عيسا كيقا وعدو أنا نيشي يا dalkayga cadawgu ku yahay niman buu soo kireystay asalam abaal male abaal hadii laga helayo ragii la dhintay ciiso aha dhamaantood mujaahid bay wada sheegtaan waxa yiraahdeen mujaahid baan nahay waxana haya uqdad la iraahdo ciiso siduu calan u helay ciiso siduu dawladu yahay anu deegaal baan ka qaatay anigu ana wax ku sheegay isaaqow anu gaal baan ka qaatay oo faransiis baan ka qaatay adu ayaad ka xuroobi adu ma waxad ka xuroobi soomaali adu soomaali miyaad ka xuroobi ii door Soomaali ka xuroobi may sidii aanu markaan calanka doonayay in gaalka ka qaadanayay in Faransiis iyo mustaqmarkii reer Yurub ay ugu soo duulay in ka qaadanayay adeerradaas asaasi u hadlayay dhageysta horta nimanka daarood la yiraahdo abaalka ay noo horta Soomaali abaal bay noo tartay laakiin daarood Soomaali oo dhanba abaal u taray reerka dhulbahantana waa reer sharaf leh waa reer Soomaalinimada ku dhaarta waa reerka kaliya haatay in Soomaalinimada ka aragno in daba joogno in Soomaalida ka ursano sida wax adar ka loo ursado ayaan uga urina Soomaalinimada anaga dhulbahante dhulbahante waa Soomaali daba waa Soomaali nasaba waa reerka kaliya haatay ee dawladihii mustaqmarka ahaa ninkii ugu horeeyay ee naga soo horjeestay ee gaalka ku yiri xorriyad hasiin ee jabhadayadii Soomaalino tababartay abaalka Soomaaliyeed ma iloobayno siyaad barnaamij iloobayno anaka Soomaaliyeed ma iloobayno qaranka Soomaaliyeed ma iloobayno intay naga maqayeen garab baan naga maqan Soomaali la kala gooyneeyna ma jirto anigu Faransiis baan ka qaatay ii doorow aduma Soomaali baad ku xuroobi shalay markaan Faransiis dooneyna ku xuroobana kii ka xumaa adigu ha Soomaali haday calan wada yeelatana waa walaalahayo waa wada Soomaali waan wada jecelnahay Soomaali haday midowdana waan jecelnahay Soomaalidan ka midnahay Soomaali haday mid noqoto anaguna mid baan la noqonayna halka ay la dhageystad walaalahayo waana niga dhabayna waana ni oranaynaayo waaniga hadlaya anoo ciise oo magacii afkii ciise ciise wali sheekh ciise wali dureediisu ka aftirsanayay isaaq abaal male abaal haduu leeyahay ana ka heli lahaa inaga oo kaliya haatay niman leeyin meel kasta Soomaali ku leeyahay Soomaalinimana ma ogolo raggii NFD bixiyay ee Kenya bixiyay dana kaliya maxaa daaliyay horta NFD bixiyay ee dhulka bixiyay waxay haayeen igaal buha ninkii doonayay Jabuuti in xurriyad qaadin ee jabhadayadii Soomaali noo tababartay ay hubka siinaysay ay mishaarada u qortay abaalkeega waan u haynaa maalintii uu isagu talada qabtay ayuu Faransiis hadaan suwaashiin buu leeyahay Faransiis baan nii diibi de aanu Faransiis baan ka qaadanayay ii door adu ayaad ka qaadanay aduma Soomaali baad ku xuroobi adugu ma Soomaali baad ku xuroobi Soomaalidana rasaasta ka daa hadaa doonaysaan inaad dowlad noqotaan ood calan yeelataan de dalka waa ninila leeyahay runta markaan ka hadalno ciisa kulale oo gadabuursi baa kulale waa markaan haq ka hadalno oo daarood baa kulale oo dhulbahanta kulale oo waxa kulale maxaa raash faqajinni baa faqashin baa kulale oo hawiya jilb faqashin la iraado hawiya kulale kuwa marka aad maxaa la iraadaa aqbashid hadii kare de dadka dhulka uga bax min zeyla ilaa iyo bulhaar aniga ala ciisa hadana min boorame ilaa iyo maxaa la iraadaa dhulka inagu asila degtaan سعد موسى جبريل بكر كي جبريل يونسك إنك يا قانا إلى من وجهه له حد كصومالي حد كيتوب يبا نول بدي يجان بولي هو دقمو إلى هاي مالو دقي لوك وارون صومالية حدا دانا يسأين الدولة نقطة تدات كاس دولة نمدا كقيب جلي وادي دي محرك وادي دي صومها ده محرك راضي إركا كده إركا صومالي ما خلاص جوا سنة إنا صومالي ده كمينا هاي إنا ندبة جوكس إن أبن ندبة جوكس تاني oo sida Soomaaliya loo geeyay ciidamada adduunka ciidamada loo geeyay meesha oo maatida la daafaco dadkaasi hubmo wataan cadaw ama xaar la socda weeyii dadka waqooyiga jooga maanta
wax idii sheegaya inaan anagu hadaan ciisan nahay dabarkiina nahay inaan Soomaali nahay inaan cadawgeena ahayn inaan la isku keendirin anagu hadaan ciisan nahay waalidaday hooyooyinkayga dumarkayga waxaan ka maqli jiray oo ku garaadaystay weelka iyo dadkaba waa la beertaa dul bahanto Soomaali oo dhanba ku daba joogta anagu ciisa ku daba joogna ii door uu waashay wuxuu moodayaa hadda doonayso hargeysa leedahay hargeysa calanka soo hargeysa iyo burca leedahay hargeysa iyo burco calanka suro goboladaada la tig hadda doonayso dowladnimo Soomaaliland la yiraahdana inkastoo la kala gooyinin dhulka waa lagu leeyahay dad baa kula leh ciisa kula leh gedabursi baa kula leh daarood baa kula leh hawiyo shuf ma kara magacaas faqashini oo waxa kula leh tumaal baa kula leh oo waxa kula leh reerka tumaasha la yiraahdaa kula leh oo meel walba waa lagu leeyahay hadii kale hargeysa dowlad ka dhigan waadiga waa la igumaaday dahaya wadiga waa la idilay dahaya kii lagu la dilay ee jaranaaladiisi kula maqan yihiin dowladdi Soomaaliyeed Soomaali oo dhan ba qoriga qaadato wada duminsay ma nin walba qoobadiisa uu xidhay adiga uqdada aad qabto ee ciyaalka iskuulada ugu dhigayso Soomaali naciibka aday meesha ku dhigi maatana waan daba joognaa Soomaalina way soo noqonaysaa dowladdi Soomaaliyeedna way soo noqonaysaa isaga oo haddii dowlad doonaysa hargeysa dowlad ka dhiso raggan dhul bahanta ee dhulkooga ku haysta dhulkooga uga baxa xaq ilaahay wuxuu yiri xaq ku dhawaa qabuuri xaq ilaahay ku dhawaa qabuuri dhulkooga uga baxa waa diiday dadka day wax la sin soo ma doonaysid wax la qaybsadee wax la qaybso wax ka sii laba reerood kuwi shalay dhabarka ka tooganay gariibursi waha kuwi siyaad baraka u soo raacay gariibursi waha kiiba dabada ka wadataa ood ku awrkacsataa reerka dhulbaahtana mid baan u sheegayaa waa reerka gedabuursi ilaa iyo weega faransiiska calanka ka qaadinayniba waxay haayeen rufiyaan waxay haayeen dabaqoodhi weligiin ha aaminina soomaalida kaloo dhan aamina hana aaminina reerka u daranna waa reerka sacad muuse la yidhi ee meel ay u socdaan jirin hubka waa runtiinoo jabuuta laga soo qaadaa annagaba hubbaa la soo qaaday halkani la daawada tolkayo tolkii soomaali maxamed ay la daawada dhulbaahtu xaggan la daawo meel baan wax kaa tusiya magaalooyin dhan oo camiran oo tukaana leh oo takhtaro leh oo masaajid leh oo reer ciise a degan yihiin oo soomaali oo dhan degan tahay oo ciise u badan yahay ba etoobiya loo soo kiraystay hubkii jabuuti loo soo dhiibay hubkii eritriya loo soo dhiibay hubkii etoobiya loo soo dhiibay danaakilo waa lagu awrkacsanayaa soomaali inuu baabiiyo inuu cumar baa ka kowa reer waqooyigana inuu u naxay moodayaysa isaaq waxay u haystaan ismaaciil inuu naxaye ma ogo ismaaciil inuu soomaali oo dhan cadow ku yahay daawada walaalahayo berun buu yakana futada ka toogan haga ila daawada waxba ina tusiye halka ma ila aragtaan halka melbourne waxa iniga tusiye suuga melbourne waxa iniga tusiye maya suug waa khaldabay suuga melbourne waxa iniga tusiye tolkay soomaali ee samara halkan eega dhibta annaga na haysata ina gaadhay inagu waxaad u noqonaysaa salaala salaala noqonaysaa salaala wallahi billah waxaan na gaarin annaga soomaali ma gaarin halkan ila eega tolkayo halka ila daawada soomaali maxamedey waxba ina tusiye sida loo bilay la qaysanaya dadkayagi sida maatidayda loo leynayo eeda naga daaya annagan qof xun qof eedugu ma qaadi karno reer kuma xumayn karno ninka kililka shanaad haystaay waa nin daarood ah oo ogaadeen ah marka ogaadeen annaga nama xumayn waxaana xumeeyey niman maxaa dhahaa qowlaysata ah cagjar ogaadeen ma matelo lacagtiiba u geeyey hubkiiba u geeyey uu daafacayaa dadka la laynayna waa dad soomaaliyeed waa dad ciise ah waa dad soomaaliyeed ogaadeen colarxumo ma ugu qaadi karaa ogaadeen ma ku eedayn karaa magaca qofka bili'aadanka nin xun qabiil ma leh reer walba nin xun iyo nin fiicanba uu leeyahay annagu haddaan nahay beesha ciise weyne waa nidaba joognaa soomaali oo dhan way dhibaataysan tahay dhibta haddaad doonaysaan inaan ka wada baxno gacan midina wax lagaga baxaa gacan keliyahati fool ma dhaqdo gacan keliyahati fool ma dhaqdo halkan ila dhegaysa ii doorka ila dhegaysa kan ii door waxba ina tusiya kan ila dhegayso nin baan halkan ka arkaya saake kan ila dhegaysta kan ila dhegaysta talkayo sug anaynu tusiye suga ninkan ila dhegaysta kaa ila dhegayso
نكا ما أركتان السوق ولا على هيو نتك يجيب بودي مو بالككل نتك كبود بودة يكادي وانشدي نتك وانشدي مركا أنا على حماه النجوم قاعدين ننحم إسماعيل عمر حدا إن لقب نيسان كالي ولا على هيو دبر نسية دبر بانو بهنا النجوم سومالاي محرر ذا دولة دي ألتريا صدح دولة دود دولة دي توبيا دولة دي إنه عمر حكم كأنه دي بني aya dadka yeegi laynaya waa maatidaydi waa xoolahoogi dad iyo duunyaba waa la isku darsaday isagaana ugu wacan gaariyada wasiirada jabuuti ee qolada canfarta la yiraahdo ayaa la watay oo hubka lagu gurayay oo hubka waxa laga soo gurayay jabuuti oo maatidayda saafa loo soo yibsaday tii ruwanda ka dhacday tu ka daran ba ka dhacday oo waayelkaygi baa la dilay oo lixdan jirkaygi baa la dilay oo sagaashan jirkaygi baa la dilay oo hooyadii baa la dhaafi waayay oo binimi geedadii baa la dilay in Umar baana ka aabaha suuga tolka yow ana in tusi wax kale nahay iska soo bixi doona nimba xagan ka arkay laha jabuuti maxaa jiraa waxay ka xun tahay horumarka Soomaaliland war horumar ma gaadhey sid horumarna maad gaadheen tika laamiyada aad dhisatay iyo daamurka ma waxa laga soo saaray maxaa jiraa petrol iyo maxaa jiraa gas ay Soomaaliland leedahay daamurki aan dalkayga ku dhisan laha laamiyadeedii magaalada Jabuuti diimiska mara taqtaradaydi way wada dalooshimeenayaan waa bilaa dawo dawo hadaan lahaa qoladeedii dadamisada ciidankii dadamisada ee baqtiinaysay guriyaha baqtiinaysay ho amharada gaariyihii dhulka meesha gubta lagu baqtiinay dhamaan Hargeysa loo wada raray wax ninkani wuxuu doonayaa dadka Soomaaliyeed iyo dawladaha Soomaaliyeed oo dhan inuu baabiyo inuu naciib tiro inuu Soomaali كم مسحو دونيا محرر هذا أي جيسك أفريقيا إنه صومالي كبابي دونيا عيسى وصومالي ويان إنا على الحمال نيجلين إنا حمال نيجلين عدو جوجويني إيه صومالي نعيب كأ إيه أمحار كأ وإنا عمر ويان سدى أودن إن علي ديدي هرجيس هالجي مركزو ناصر فريسان يا كل حل دبان بان هاي وحنك سو جيدا صول بنك سو جيدا صول بنك سو جيدا بعد حل دبان باتي صومها ما تدي عرور ترسيس نكده anu ma ogol isaaq ina la laayo anu ma ogol maatidooda ina la laayo anna ogolaan maayo dulbahantay ina layso anna ogolaan maayo gardarana kugu raaci maayo nin baan halka niga tusay ay kaadi walaalahayo nin waxa jira wasiir ah oo wasiirka daafac laga dhigay ninkaasi waa nin ciisa ah waa nin anu aan ciisa habeen ka xigo ismaaciil umarna ilmaadeer yihiin waa nin ciisa oo mamaasar weeyaan kaasina anaga nima matalo ka xamar joogan nima matalo ka jooga maxarada jabuuti nima matalo ka Itoobiya joogana ma metelo hadaan ciisan nahay qolo walba waxa loo soo doortay nin caada qaata dulbahanto meelba wax ka tusaya nimankaagan wada noqday maxaa jiraa kalsoonkii awrada lagu xirayay ee Hargeysa fadhiya ee xildhibaanada leh ee wasiir kale soo niman dulbahanta ama haye iniga ma imin metelaan marka nin xun qabiil ma leh marka hanoo raacina anaga cadawgeega siduu noo gumaaday iyo siduu noo cirib tiray inuu Umar id wali inaga dhibaato nima gaarin marka inaga iyo inaga ni eego inaga degay nigu noqonaysa inkasta oo digan oran kirin oo qof maxaarada walaalkay oo Soomaaliyeed oo la dhibay dhimashadiisuna aan ka xumaanayo oo u geeriyeysnaanayo daawiciisuna idibayso oo ka murugoonayo ana inaad ila murugootid baa raba inaad aniga dhibaatada ay haysata ad dhibaato igu darto oo la igu kaadiro oo ciise waa cadow lagu yiraahdo been baa lagu sheegay cadowga Soomaaliyeed waa nimanka madaxda noo ah madaxa Soomaaliyeed oo dhan baa wada cadow ah waliba gooni ahaan reerka Sacad Muuse la yiraahdo ee iidoorka ah ee meel ay u socdaan mugaranayn ee edebta daran leh ee Soomaaliyeed naciibku hayso ee uqdadu hayso horta annaga uqdad gooni ah noo hayaanba oo waa nigi nidhigaysiiyey ciigaal inuu ka soo horjeeday xorriyadeeda iminkana fursad bay nagu heleen islaantu ninku qabo reerkaabay ka soo jeedaa Muuse Biixi inadeertii weeyaan hubka loo dhiibaa maaliyadeedii oo dhan baa loo dhiibaa dalkayga Jabuuti baan ku dhibaataysanahay ciise reer baa loo kala saaray annagu dhaqan baan lahayn xeer baan lahayn haddaan ciisanahay Soomaalay reerka yar iyo reerka badan waan isleekeyn annagu reer yar iyo reer badan ma lihin waa simannahay ciise waa wada ciise nina caara ma dheero Soomaalina waa wada Soomaali nina caara ma dheero laakiin isma qabtaan waxa naga dhex caayay danaatilo waxa maxalladan aflagaadeynaya waa dumarkoogii shaqaabada ka ahaa Jabuuti ee kaararka loo sameeyay kaar bii lahaan jireen annaga reerka Sacad Muuse markii noo imaadeen dumarkoogu kaar bay ku lahaanayeen dumarka suuqay haanayeen annagu rutaan ka hadleynaa baa ka cadhoodeen aan badaayeen ragoguna gaalada khamriga u shubayeen waxayna ka shaqeynayeen baararka naagaha suuqu ka dhilaystaan iyo maxaa jira ragga
فرانسيسكا عيدا ماذا فرانسيسكا أي شاح أشوبيين سيدا شاح وكل أشوبيين محارة هذا خمرجا بارك كشقينين عيسى درج أمو كريني فرانسيس درك أمو ميرين وحلاق كاني إنجليز كا كاني أو كويري محارة هذا نيمان باجرا وحبن عين أو حبك فانين وأكو دبر كأكو سوق عادي معنتي بربرة تاريخ دي وقرنت هاي بربرة وأكو دبر كأكسو دادين يدون يها كوي ويان نما كاني نما كسوير أول الله إراهدي إساقة كلا وليبا ورونيهي نمانكا كلا إساق ورونيهين نمانكاسي وقن ويان وقن صومالينا مجعلو صومالينا عيبانا هيسا اغددبانا هيسا واحينا نوصو وذاكرايستان نمبان مانين دويدي توفاريستي اود هو اود بانجوغا تاوحان حقك سلام ايا محال الاضاي قبادا نواعا فريض زينبا سلام ايا واناك باتا واكو ضدك ايغا اللاين ايا ايه دحالكا ايهو كسر ده ماتا عفراكوسو قرمتو maata anfar u yeero de anfar u yeero oo halka xoreysadeen markii qorta dhaadheera ee dhul baahantay ayaad gacanta la gashay iska celi deynto aabaha iyo awooga suuudiga oo futadiisa geeyney ayay ragani Soomaali xoreeyeen dhul baahantay ana adeerka futadu iibsanayay ana kule futadu iibsanayay adeerka oo janaal u ka ah suuudiga oo uu ka fataalay waa la siiqana wadiga argeysa dhexdiisa barade ragga ku meherinaya da dul bahato amba waa lagu beersan amba raga waa iska dhicin iska dhici waan ku daba joognay maal haday tahay muruq haday tahay eeda haday tahay intaba waan kula garab joognay walaalkay Soomaaliyeed ba tahay iska celi subeer awal dadna sabamaaha waa dad xun oo waliba makhruuqiina weeyaan anu faraasiis ba ka qaatay oo dooro Soomaali ka xuruu